dhammaan xubnaha goobta jooga hoggaanka xisbiga guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha kambeynka maayarka dhallinyarada dumarka oqaasha cid kastoo goobta joogta waxaan ku salaamayaa salaamkii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib allahu akbar allahu akbar halkan waxaan doonayaa mid idaanidi ka sheegay reer sanaagow xisbigii aan ka tirsanaan jiray kulmiga aad buu cadhaysan yahay cadhaa ka muuqata saad gabadhii hadda hadlaysaegaysa abdiis waxay tamayaan iyaguna dagaal bay ku jiraan waxay doonayaan inay isku kaaya dilaan u sheegay isma dilayno cod deer ku dhaha isma dilayno reer sanaagow waa midaysan yihiin waa gacan keliya shalay halkan dad baa ka hadlayay ceel afweyn qaar baa ka hadlay waa ka muraar dilaa inaan waddani ku soo biiro aad bay ii maagayeen anuu kuwaa u jawaabi maayo sababtoo ah markaan kulmiya halkaa joogi jiray fagaarayay taagnaayeen may hadli jirin iyagu saambayna kumay lahayn marka kaa u jawaabi maayo halkaasaan kaga baxayaa waxa keliyaon idiin sheegay waxaa weeye maanta qarankan isbeddel buu baahan yahay saddex nin baa tartamayaa nin isagu waan batelayaa oo cadha hayso cabdiramaan buu dhacebiya waxba ka sheegi mayno ninka kale waa nin askariya taytal buu sheegtaa reer sanaa saddex iyo sagaashankii bay ka heshiiyeen wixii dhex maray mujaahidnimo iyo taytal isku sheegan maayaan waa dad walaalaa isku mid ah waxaanu leenahay qarankan maanta wuxuu u baahan yahay in ictiraaf u keentaa ictiraaf boqortooyada ingiriiska dagaalkii labaad adduunka nin winistor jarjil la odhan jiray waa ka saaro askari ahaa dagaalkii markuu dhammaa doorashay galeen inan yaroo waxaa la tartamay dhaqaalayahana dadkii dhaqaalayahankii bay doorteen markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen xilligii askariga ma aha waa xilligii dhaqaalaha maanta waxaan leen xilligii askariga ma aha waa xilligii ictiraafka waxaynu wadnaa xilligaa ictiraafka diblomaasi baa la wadaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waynu dooranaynaa soo saa ma aha warar baa ka imanaya laascanood waxaa weeye caydoodii baa loo adkaysan waayey inama yar baa hadlay marka annagu waxaan leenahay reer sanaagu nabad baanu ku soo dhoweynaynaa muuse biixi codse uma hayno nabad baanu ku soo dhoweynaynaa codse uma hayno reer waddani ma cadhaysnaa qaranka dowlad baynu ka nahay maalmaha yar baa hadhay dowladdu iyadu ma cadhooto innaga waxaynu ka sheekaynaynaa nabadgelyada waxaynu ka sheekaynaynaa baahida gobolka sanaag haysa waxaynu doonaynaa inaynu u duceyno madaxweyne siraayo adigu waa ku ambabixinay laakiin xisbigaagu waanu dhacnay adigu waanu kuu duceynaynaa madaxweyne siraay laakiin xisbigaagu waanu dhacnay askari baad keento kaana qaadan mayno sabeel guriyaha uma wacnaa bulshada dhaqi kari maayo marka waxaan idiin rajaynayaa warar ba ani waxaan idinka waramaya waxaan barasaab ka soo noqday awdal gebiley iyo laascanood iyo hargeysa intaaba muuse waxba uma yeelaan samasaraagan waxba loo qaban baa wax u yeelaan waa loo soo laabay waxay ku meeraysanayaan inay intay guriye rinji mariyaan yidhaahdaan waa nalagu soo degarabtay cid la yaqaanana ma hayaan halka duba caliyare baa ka hadlayay wasiirka in biya xuseen baa ka hadlayay halka gacmey baa jooga uu ilaahay wasiiraha weligii raggaasoo kale ma hayaan waxaa u hadlayaa kuwii annaga laamaha nooga madaxda noo joogay laamaha noo joogay waa fagaaraha uga hadla ma hayaan cid fagaarayaasha uga hadashaa saasaa loo nacay sidii loo nacay waanu nacnay badaluu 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 sanaaga noolaato sanaaga noolaato soomaalida ha noolaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu